waxaanu diiday inaan lahaano kambani la tartami karo wadamada caalamka isla markaasina geli karo carafta aan muujin karno quruxdeena سلام يا سلام ما شاء الله سلاس أوجه جعيل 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 ما كان مقش الوضع ولا عدين يسا واللي جاء ما عرف يسي عرفت جعيلك مناسبتك قروح بدن أو سويم هذا أو أنت على ضد قروح يشرف بدن سومالي سكتي مت ما أركن عمر يا أبو بكر مرك ماشي سومالي ذكي جيران ودوكتين طلع يرني مو لكن دين سومالي يا سلام ما شاء الله تبارك الرحمن وحلي هاي ولا له عمر يا أبو بكر well done we proud of you aad baan ugu faraxsanahay haweenkan qeyrka badan iyo business kan waxaan rajaynaynaa in Ilaahay barakeeyo inaan ka soo qayb galo xaflada daafurka barfunka ya salaam oo ay soo bandhigeen walaalahay Umar iyo Abu Bakar oo hadal yar soo maray waxaan faraxsanahay maanta inay daafurkan uu ka dhaco magaalada London xaafada magaciisa horta la deeqay ya salaam wiilasheena ay ka soo maaxatay maskaxdoodii insha Allah taala sida uu soo dhaweeyeen shi Abu Bakar iyo shi Umar martida sharafta leh إن شاء الله تعالى وحنا لا يعي يا سلام يا سلام This perfume, Mi Amore, one of the best of the collection, you can't lie. Amazing scent, lasts forever, very long, keeps on going throughout the whole entire day. Perfect. If you guys don't have it, what are you guys doing? Yes, Salaam.